waxaa sii kordhaya qayla dhaanta iyo walaaca bulshada hirshabelle ay ka muujinayaan leexsashada masharaariic uu fuliyey bankiga adduunka taasi oo loogu talagalay in laga fuliyo dowlad goboleedka hirshabeelle mas-uuliyiinta maamulka ayaa lagu eedeeyey inay masuq maasuqeen dhaqaalaha labada mashruuc ee barwaaqo oo dadka reermiyiga ah looga faa-iideyn lahaa in ay helaan biyo iyo cunto مشروع أبر واقو يا وحا هاي دبو دعوين إلى حقوقالا وكتير سن مدحتو يا دهير شبالا يا شاعك إن مشروعا وهكذا دكو يمد كدي مركي وزارة ده قرشين تهير شبالا يا إن اسكو دوها مشروعا لو بدلو شخصي كالا وإي سياسين وطن qorshahan oo laga damacsanaa in dhaqaale looga lunsado ayaa la sheegay in ay soo abaabushay madaxtooyada hirshabelle iyada oo tan ay keentay cabsi xoogan oo laga muujiyay mustaqbalka mashruucan muhiimka u ah bulshada deegaanka oo mudo dheer kusoo jirtay dhibaatooyin bini-aadantinimo oo ka dhashay fatahaadaha iyo abaaraha mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka hirshabelle ayaa waxay isku dayeen inay xilka ka qaadaan xiriiriyaha mashruuca barwaaqo iyadoo aan loo marin habraac iyo nidaamka bangiga adduunka eedeymo aan sal iyo ratona lahayn ayaa loo jeediyey iskuduwaha balse baaritaan kadib ayaa la ogaaday in eedeymahan ay ahaayeen qorshe xilka looga qaadi rabay waxaana lagu taliyey in dib loo soo celiyo shaqada iyada oo go'aankaasi uu ku taageeray bangiga adduunka sida ku cad warqad ay aragtay -ar warbaahinta shabeelle waxaan la soconnaa arinta -ah dhacday lix iyo tobankii julaay ee ku saabsan sida xaqdarrada ah ee shaqada looga ceriyey shaqaalo dowladeed oo ka shaqaynayay mashruuca uu bixiyo bangiga adduunka xilka qaadista waxaa lagu sameeyey baaritaan uu gacan ka geystay garabka saddexaad waxaana la kaashanay wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka baaritaankan ayaana lagu ogaaday inaysan jirin sabab lagu baabi'in karo qandaraaska xiriiriyaha mashruuca sida darteedna dib ayaa loo soo celiyey baaritaankuna wuxuu tixgeliyey siyaasadda shaqada soomaaliya iyo habraca bangiga adduunka ee shaqaalaysiinta mashruuca ayuu yidrhi afhayeen u hadlay bangiga adduunka oo lasoo xidhiiray warbaahinta shabeelle iyadoo taasi ay jirto ayaa warbaahinta shabeelle waxay ogaatay in xiriiryaha mashruuca barwaaqow aanu weli sir rasmi ah dib loogu soo celin shaqada mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle ayaa inoo sheegay in xafiiska cali guudlaawi uu cadaadi saarayo iskuduwahaa si uu isku casilo si loogu badalo shaqadaasi qof kale oo musuq maasuq ahaan aada u liita islamarkaana uusan la socon bangiga adduunka tallaabadan ayaa sida la sheegay dadka u dhuundaloola arrimahan waxa ay salka ku haysaa damaca siyaasadeed ee u adeegsanayo dana shakhsiyadeed madaxweyne cali guudaawe oo qandaraasyadan iyo mashaariicda hirshabeelle loogu talagalay dhaqaalaheeda ku galaya oo lala dibu doorasho ah waxaana xusid mudan in hirshabeelle uu rabay inuu ka reebo horumarka ay gaareen isla markaana ay noqoto meel musuqmaasuq uu ka jiro oo ay xargaha goosatay

afhayeenka bangiga adduunka ayaa isna yidri waxaan hoosta ka xariiqaynaa in bangiga adduunka uu si dhab ah u qaatay eedeymaha musuqmaasuq ee mashruucan hareeyey waxaan baaris dhab ah ku sameyn doonaa dhammaan eedeymaha la xiriira musuq maasuqa hareeyey mashruuca barwaaqo sidaa darteed waxaan ku dhiiranaan doonaa in aan si dhab ah oo si qoto dheer uga fiirsanno howlaha aan fulinayno isla markaana aan si deg deg ah u baarno dhacdooyinka halkaa ka taagan

ee shaqaalaysiinta siifi la-aanta iyo eedeymo kale oo musuqmaasuq ayaa hareeyey mashruucan oo isna muhiim ah sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday bangiga adduunka cawaaqibka ka dhalan kara habdhaqanka musuqmaasuqa shaqaalaysiinta ayaa ah mid aad u xun sida uu carabka ku adkeeyey mid kamida xildhibaanada hirshabeelle maamul xumida iyo lacaqaadista ma ahan oo keliya mid wax u dhimaysa mashruuca balse sidoo kale waxa ay luminaysaa kalsoonida hirshabeelle وحا خطر قليسا دا دا مشروعا اي دولد كير شبالة شبكة دا شبالة عيا سيدو كالي بارتان كساميسي وراركا شيغ يا ان قندرا شركة دا كبحسن نظام كايا هبرا عيا دا كواس ولا شيغ يا ان قريستو دا لغو سلي قرش لغو حين يا لعاقا هبنكي يا خضر عبد الرحيم ابراهيم شبالة تي في انترنت <applause> بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay abaatan migabisbercon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah